Soomaaliya waxay yeelatay madaxweynihii sagaalaad. Doorashooyinka ay Soomaaliya soo martay ma ahayn kuwo fudud oo waxay lahaayeen wajiyo badan oo kala duwan. Doorasho ayaa dhacday uu musharax keligii tartamayay iyo tan u dambeysay oo ay ku tartamayeen 22 musharax. Sagaalkaasi doorasho waxa uu horreysay midii dhacday sanadkii 1960 oo baarlamaanka xilligaasi waxay madaxweyne u doorteen Aadan Cabdulla Cismaan. Sanadkii 1961 aftil doorasho oo la qaaday waxaa madaxweyne u tartamay Aadan Cabdulla Cismaan iyo Cali Jimcaale. Saddex wareeg ayaa la galay waxaana hal cod ku guuleystay Aadan Cabdulla Cismaan. 1976 doorasho saddex wareeg gaartay Cabdirashiid Cali Sharmaarka ayaa ka guuleystay madaxweyne Aadan Cabdulla Cismaan. Sanadkii 1969 waxaa dalka xoog ku qabsaday ciidankii xoogga dalka oo horkacayay taliyahoodii Maxamed Siyaad Barre. Ilaa 22 sano oo uu talada dalka hayay waxaa dhacday hal doorasho madaxtinimo, taasi oo dhacday Diseembar 1986. Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa keligii tartamayay oo musharax ahaa. Sanduuqa waxaa ku qornaa ha iyo maya, dabcan isaga ayaa ku guuleystay. Sanadkii 1991 shirka dhacay dalka Jabuuti, Cali Mahdi Maxamed ayaa helay codadka dhammaan dadkii meesha joogay. Laba sano oo kumeelgaar ah ayaa loo doortay laakiin mucalfan sababa la xiriira kala jab USC-da ah iyo dagaalla dhex maray isaga iyo jeneraal Maxamed Faarax Ciidi. Intii u dhaxaysay sanadihii 1991 ilaa 2000 Soomaaliya doorasho kamay dhicin oo mabay lahayn dowlad. 26 August sanadii 2000 doorasho madaxweyne oo ay u tartameen 17 musharax baarlamaankii dowladdii TNG-du wareegii saddexaad ee una dambeeyey oo isugu soo horeen Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdillaahi Axmed Cadow. Cabdiqaasim Salaad ayaa ku guuleystay 145 cod oo u dhiganta 61 boqolkiiba, halka Cabdillaahi Axmed Cadow oo isaga laga guuleystay uu helay 92 cod oo iyaduna u dhiganta 38 cod tirada guud ee xildhibaanadu bixiyeen. 10 October la sanadkii 2004 baarlamaankii dowladdii TFG-du waxay doorasho ka dhacday dalka Kenya ay madaxweyne u doorteen Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Wareeggii saddexaad 189 cod oo u dhiganta 77 ayuu kaga badiyay Cabdillaahi Axmed Cadow oo isagu la tartamayay, halka Cabdillaahi Axmed Cadowna uu isagu helay 79 cod oo u dhiganta 300 codka guud ee xildhibaanadu bixiyeen. Sanadkii January sanadii 2009 dalka Jabuuti waxaa madaxweyne lagu doortay Shariif Sheekh Axmed oo wareeggii labaad la tartamay Maslax Maxamed Siyaad. Shariif ayaa helay 293 cod, halka Maslax Maxamed Siyaad Barre uu isna helay 126 cod. 10 December sanadii 2012, 26 sano kadib, waxaa gudaha dalka lagu qabtay doorasho madaxweyne oo ay u tartameen 22 musharax. Wareeggii labaad waxaa isugu soo haray Shariif Sheekh Axmed oo isagu 4 sano ka horreeyay doorashada madaxweyne ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana 199 cod helay Xasan Sheekh Maxamuud, halka Shariif Sheekh Axmed oo laga guuleystay isaguna uu helay 79 cod. 8 February 2017 Muqdisho, doorashadii labaad ee dalka gudihiisa lagu qabto burburkii kadib ayaa ka dhacday, waxaa u tartamayay 22 musharax. Wareeggii labaad waxaa isugu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Shaadmaarke oo isagu markii dambe tanaasulay, waxaana wareegga saddexaad u gudbay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo helay 184 cod iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna watay 97 cod. Intii aan la gudagelin wareegga saddexaad ee ugu dambeeyey waxaa doorashada ka tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasina waxaa madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii u horreeyey ee qurbajoogay Soomaaliya yeelato.